madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee dalka Chad Idris Deby Itno oo xukunka haya in ka badan 30 sano ayaa maanta u geeriyooday dhaawac soo gaaray isaga oo ka qayb qaadanaya dagaal ay dowladdu kula jirto mucaaradka oo ka socda waqooyiga dalkaas. Waxaa sidaas sheegay ciidamada ayaa hadda ka baxday neeftii ugu dambeysay ee difaaca madaxbanaanida dalka isaga oo ku sugan goobta dagaalka. Waxaa sidaas war saxaafadeed laga akhriyay telefishinka dowladda ku yiri afhayeenka ciidamada General Asab Deby ayaa isniintii sheegay inuu tagayo jiida hore ee dagaalka si uu ugu biiro ciidamada la dagaalamaya argagixisada, waxaana lagu dhaawacay boqoshadaas. General Muhammad Idris Deby Itno oo loo garan og yahay Kaka oo ah wiilka hogaamiyaha geeriyooday ayaa loo magacaabay madaxweynaha kumeelgaarka ah ee dalka. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada, mucaaradka Chad uu fadhigoodu yahay dalka Liibiya ayaa maalintii doorashada soo weeraray xuduudaha, waxaana boqolaal kilomitir ay u soo jirsadeen koonfurta dalka. Deby oo 68 sano jira ayaa xukunka ku yimid kacdoon ka dhacay 1990-kii, wuxuuna ahaa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu muddada dheer Afrika. Wuxuu mar kale la shaaciyay inuu markii lixaad xilka madaxweynaha ku guuleystay isniintii shalay. Ahmed Qani, Star TV.